gudoomiyaha xisbiga uxud faysal cali waraabe oo dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa ayaa ka warbixiyey safaradiisii dhinaca dibadda ee uu ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga jimcaale dayab oo cali. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uxud injineer faysal cali waraabe oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa ayaa ugu horeyn ka hadlay socdaalkiisa uu dibadda ugu maqnaa iyo kulamadii uu la soo qaatay dalalkii uu soo maray. Waxaa ka baxnay bishii hore 16-keedii anagoo wafdi ah ku soconna arrimihii khaatimo Addis Ababa. Halkaa waxaan kula kulannay 7 qof oo reer khaatimo ah oo ka wakiila Barfic Cali Khaliif. Waxaan kula kulannay niyad wanaagsan iyo kalgacal aan ku kulannay. Waa aragteen dee wixii la soo baxay go'aamadii insha Allah ta'ala na waxay ka mid tahay hab socda process socda oon doonay inay reer Soomaali oo dhammi midoobaan oon cidna inaga maqnaanid insha Allah waxaan ku xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaan sidax soo dhici doona. Marka bacdan shirweyne isku iman doona beeshaasa talaabee wadanka Kuweit, halkaasoo maganasaysna arrimaha abaara aynu hay-adaha samafalka aan kula tagnay aan tagay. Halkaasna waxaan si fiican bala noo qaabilay dad aada u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacan siiyey. Arrintaasna waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha. Jimcaale Dibe, Cali Soomaali News, Hargeysa.